waxaan gabay dhaahiyoon ku dheeraystoon murtida dhawaaqeeda un hayaba dhawaanahan way iska xiray haddaan sa u dhaarsanahay adduunyadu waa dhammaad dhibkeedii faraha dhaaf dhiidii bay taagan tahay malaha dhaydkeedii iyo waxaa dhacay taargetkii sooyaalka dhignaan jiriya waxaan dhaxal hore lahayn haddaan dhowr eray ka dhaho soomaali dhur bay lahayd hidiya dhaqan bay lahayd dhammaan xeer bay lahayd dastuur dhigan bay lahayd la dheg marin bay lahayd haliyey dhididay lahayd dhiig loo kacayay lahayd wanaagga dhisay lahayd ku dhiirrada bay lahayd dhab ay ka tahay lahayd dhabeel dumar bay lahayd dhasho kurisay lahayd dhisto unugtay lahayd dhaqdoo tabacday lahayd dhexda u xiratay lahayd ku dhaadata bay lahayd wax garad dhamacay lahayd xaajada dhuuxay lahayd dhameeyo gartay lahayd shuruuda dhigay lahayd xumaha dhumiyay lahayd bukaanka dhayay lahayd dhaawaca booqday lahayd dhintaha aasay lahayd dawlada u dhigmay lahayd ma sha Allah hanti aan dhumin bay lahayd deehada geel bay lahayd mag lagu dhiibay lahayd sidkaha dhalay bay lahayd karuur la dhamay lahayd garoor la dhigay lahayd dhitiyo qorrog bay lahayd xigaal dhalan dhoolayo dhul dheer inta kaaga yimid dib iyo soo maray harada la siiyay lahayd haddii cadow kaa dhaco galowgu dhiilaabo oo warmaha la isdhaafsado dhiiliya ay tahay colaad fardihii lagu dhicin jiriya baroor dhaga fiiqan iyo dhammaysana maydal iyo dheerayaha qaajihiya dhamma waxamar dhiirsan iyo geenya u dhigantay lahayd ma sha Allah waa dhaqanka lo dhaywacan bay lahayd diin iyo giir bay lahayd garoor la dhigay lahayd tada la lulay lahayd subaga la dhuray lahayd dhab loo jecel lahayd ma sha Allah dhib yara aribay lahayd dhaqmo tabcamay lahayd tirooyin dhaafay lahayd sikada loo dhaado oo la dhiibi ogay lahayd صح haddeer sadhantaalka galay dhibku nagu reebay wali dhutiima nagu harto intaan dhigay jaalka iyo dhawaaqana aan ku iri dhammaad bay taagan yihiin dadkiina ma dhaagayaan dhammaantood waa hurdaan dhalintaan eegi jiray wanaagga ka dhowri jiray barkood waa doohan yihiin dhanxiir ku dayay wuxuu dhumin karana dhumin wuxuu dhumin karana dhumin intaasina waa dhalay dhambaal iyo waa waraaq dhigaal iyo waa xusuus dhalinta eeg iyo waqtiga dhagaysanaya maqliga dhallaanka la korinayay midkaan dhalanin imaan intaba dhaxal bay u tahay haddana dhinaca kale dhibkaan soo wada marniya wixii dhacay ee helay markaan dhuuxooda iyo guntooda u dhaadhacay dhabnaan ugu sii holladay waxaan helay dhowrkan meel inay dhaxantuba ka timid haddaan kuu sii dhex galo dhibaata waxay ka timid hidiya dhaqankii la xoor wanaaggii la iska dhaaf naxliga loo dhaga nuglaa waxaan dhici karin la yeel markii gabaygii la dhigay murtidii dhuuxiya lahayd dhudiya miisaanka wacan dhaantiya hees lagu bedelay dhibaata waxay ka timid hablihii dhabankiya lahaa dhisnaantiiyo joogga dheer afkuna dhuxusha u ekaa dhexduna madagtay ahayd barkood dheeha iska qaad wejiga dhooqa iska saar balaayana la isku dhoob dhibaata waxay ka timid raggii lagu dhaadan jiray hiddaha dhooldhoolin jiray dhaqanka ilaalin jiray barkood dhiida iska xire surweelada la isku dhaad sinaha hoos looga dhigay intuu dhaca la isku celi timaha dheel lagu sameeyo dhafoorada la iska xiir intaa sare dhowr la reeb dhakoobsiga diiq la mood dhibaata waxay ka timid haasaawihii dhowrsanaa habeenkii la dheelman jiray dhul dheer loo aadi jiray dhiraha loo jiiri jiray dadkoo badi dhinac u yaal warkoo hoos loo dhigiya mahmah dhumucliya ammaan murtida lagu dheehi jiray haddeer hadal aan dhigmayn badina dhalanteeda iyo biyahan kaa dheehday iyo dhoolay waan kuu dhintay dhammo isma dhaafna noqoy hadhowtana lagu dhukaan dhibaata waxay ka timid dhalintii Soomaaliyeed dhulkooda u heelanaa xumaanta ka dhiidin jiray wanaagga ku dhiirin jiray nacabka darbaaxay jiray haddeer way dhalan rugmeen shisheeyaa soo dhex galay kacoo dhoofana ku yidhi dhallaankii cista iyo iskuullada kuwa dhigtiya dugsiga sare kaan dhammayn dhaqaaqa baa lagu sixro qurbaha lagu wada dhammaa dhibaatana lagala kulan intaasina waa dhalay dhambaal iyo waa waraaq dhigaal iyo waa xusuus dhalinta eeg iyo waqtiga dhagaysanaya maqliya dhallaanka la korinayay midkaan dhalanan imaan intaba dhaxal bay u tahay haddana dhinaca kale Soomaaliya dagaal ay dad dhaqankii laga lunsho dugaag iyo dhidirka iyo dhurwaayada lagu maslaa ma dhaagaan hadallade waxaan suugaan dhidbiya waxaan geeraa radhigay amaan dheerayn hayiya dhawaaq iyo waanadii dhigtiino haday samaqal ma dhagax iyo buurihi iyo dhirtiya geedaha bixiya dhadhaabaan la hadlayaa caqliga dhiiranaha iyo dareenka dhamays galiyo qofkii dhimir laa ilaan ka dhowrsada ceebaha midkii dhooharay ma oga dhuduu maray waalidkeen midnimaday noo dhiseen dhiigooda u soo hureen dhuuxooda u soo shubeen habeenka u dhalmadeen dharaartii u roorayeen halkaan daba dhigan lahayn dhammaanteen kici lahayn dhammaystirleen xornimo miyaa ka dhaqaajinaa dhulkeenna hadduu burburay dhirtiisa haddii la jaray hadduu kala galay dhantaal halkaan dhisileen annagu miyaan dhoofnaa kurteen halkaan dhigan layn duruus dheef iyo noo noqon waxqabad afkeennu ku dheehan yahay hidiya dhaqankii ku laran hadhowtana dhaxalka gala miyaan hadal dhagara iyo dhawaaqa afka qalaad dhallaanka ku abaabinaa bulshadu waa dhagaala ayiin halkaan ka dhaliilaya halkay iga dhuganayaan dhabga u kala durugsantae dhexdeenna maxaa ku go'an maxaa dhaankaan rariya midkay dheelmaan iyagu dhabaha weydaariyo dhinawdiya ceel cadiya u kala dheereeya hawd dhawaaqaan oranaya iyo dhegtooda maqalka daran maxaa kala dhowrayo warkayga cidlada ku dhura
dhiilowada qubata iyo caanaha dhayda ee rogmada dib baa dhuuniga ka hara dhaqsaba loo caymiyaa waxaas ka dhigan middaa amaan dhahayaa haddaba wixii dhacay waa dhaceen wixii dhacayaasa daran wixii dhacayaasa daran midnimo duul dhiiran oo u dhiidhinayay rabtaa dhulkuna duul dhowrayo dhuuxa u shubayuu rabaa dadkuna dhaqan toosan iyo dhugmiya garashuu rabaa afkuna ruux dhihi kariya dhawaaq saxa buu rabaa waxaanse ku dhaafayaa dhambaalkana aan ku xiray abwaankii dhudaha gabay dhammeeyee tirin jiriya salaam baa horay u dhahay xaajada aad dhowrataa dhashaad unbay sugtaa warkuna waa iga dhan yahay waan salaamayaa